طبعا هولغالدي يوجدن بي سيدا الله سعاد تابا وحي كالسعودين قبالادا شابه الله هده يهيران سبشل حوق قودو هده مدوين كي هده وجدن بي اسبوعان هده هنكو جرنو عو كالسعودة قبالك شابه الله هده هولغالكاس رنتي إلهي فالليقيس وحونوغو غبصو ما سيدا الله تلقلي هنكا السعودين degmooyin ka adiyabal iyo runurgood especially hadda waxa la soo xataay in ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo gacan siinaya ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ama dadka deegaanka oo gacan siinaya ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed degmada runurgood la wareegeen sidaas oo kale kuma ekaane ilaa deegaanada ku xeeran oo dhan oo dabcan xuduudka kala qaybiya gobolka Shabeelle hadda iyo gobolka Galgaduud ayay ku sii faafeen howlgaladaasu welina way socdaan meelo fiicanayna marayaan ayay waxad qabateen Runurgood waxa la yiri waa degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada dhexe ee laga qabto shabaab taas ma waxay ka dhigan tahay in dhammaan gobolka Shabeellada dhexe hadda al shabaab laga saaray mise deegaan ayay ku sugan yihiin balaadiya sharaxda guud ahaan gobolka Shabeellada dhexe iyo gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu horeeyay uu dagaal ka soo bilowday operation-kan uu ka soo bilowday cadawga argagixisada gabi ahaanba waa laga sifeeyay waa laga saaray waa laga yaabaa meelaha xuduudka ay wadaagaan gobolka Shabeellada dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud inay weli maleeshiyadkooda ay ku dhumaaleysanayaan laakiin meel hadda caawa la tilmaami karo la dhihi karo argagixisadu gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada dhexe meeshaasi uga sugan yihiinba ma jirto aba yaraatee marka laga reebo dabcan galbeedka wabiga laga yaabaa gobolka Hiiraan wali inay argagixisadu ay ku dhumaaleysanayaan uga dambeeyaan laakiin guud ahaan inta kale gobolka Hiiraan waa laga sifeeyay gobolka Shabeellaha dhexana sidaas oo kale ayadana waa laga sifeeyay laakiin sideedaba howlgalkan socda ma ahan kaliya mid ku saleysan gobol waa mid ku saleysan meel kasta ee argagixisadaas ay joogaan in laga dulqaado dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisadu waa garta marka adigoon qorshaha ciidanka iyo wixii taladaydii ku jira dabcan dadweynaha si guud aan uga hadlayn laakiin haddana waxyaabaha la isweydiinayo waxa kamida dawladdu ma koonfur bay aadi doontaa mise waqooyi bay aadi doontaa oo calooshaas maaragtay qaybta ku jirta ayaa howlgalka gaarsiin doontaa marka maxaad nala wadaagi kartaa intii suurtagal dowladda Soomaaliyeed dabcan la dagaalanka argagixisada iyo taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed la dagaalanka nimanka argagixisada qorshe ayaa uga yaala qorshahaas ayaan raaci doonaa hadii Ilaahay yiraahdo inaan koofur aadi doono iyo inaan waqooyi aadi doonana waxaan ogaan doonaa insha Allahu ta'ala sida hadaba ay u dhacday marka aan tagno meelaha aan aadi doono waqtigaas ayaa dabcan ayaa la ogaan doonaa laakiin targetkeenu waa meel kasta ee argagixisadu ku sugan tahay ama ha ahaato koofur ama ha ahaato waqooyi nooma kala cayino meel kasta ee nimanka qawaajirta oo ay dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku lahaayaan ayaa dawladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xogga dalkaba ee hadafkooda iyo targetkooda uu yahay meelahaas aan aadi doona ilaa heerkiis waxa muddo badan la sheegi jiray oo la dhigi jiray ciidamada Soomaalidu kaligood ma dagaalami karaan iyagoo aysan la soconin ciidamada caami Soomaa midow Afrika sida muuqata hadda dagaalka waxa wada idinka ciidamada Soomaalida iyo qorshihiisa marka bal fikradaas oo hore loo qabay iyo saad u beeniseen iyo waxaad ka hadashaa maxaan ku dhahdaa awoodda ciidanka arun horta ciidanka Soomaaliyeed sideedaba dalka Soomaaliya waa dal dabcan mushkilado iyo burbur ka soo baxay ciidanka Soomaaliyeedna sida dawladnimada Soomaaliyeed ba ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo koraysa ciidanka Soomaaliyeedna sidaas oo kale ayuu ahaa maalinba maalinta ka dambeysa ayaa ciidanka xogga dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa iyo muxuu ahaa ayuu sheegay hagaajintiisu socotay shalay hadii ay meel joogeen dabcan maanta meeshii ma joogan isbeddelka dawladnimada Soomaaliyeed ku dhacay ayaa ciidanku qayb ka yahay dabcan ciidamadu isbeddeladaas socda ayay ka faa'iideysteen awooddooduna maanta dabcan meel fiican ay maraysaa meel aan aaminsanahay nimanka argagixisada arxalawayaasha inay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadi karaan tusaalooyin hadda ay yihiin waxyaabihii dhacay ayay maanta joogan dabcan aad mis nimanka la yiraahona muddo dheer ayay dalka kasoo dagaalamayeen cadawga argagixisada la dagaalamayeen doorkooda iyo kaalintooda ayay ayaguna leeyihiin dabcan howlgalada aan ku jirnana qaybo ay ka qaataan ama ay ka geystaan ama gacan ay ka geystaan ayaa jirta laakiin waxa laga hadlayo waa garoonka iyo muxuu ahay sheegay operationiska ka dhacaya oo cadawga looga saarayo marka dabcan ayagana doorkooda iyo kaalintooda kale ayay ka qaataan dabcan nabadda Soomaaliya laakiin maanta ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amniga Soomaaliyeed waxay marayaan meel aad iyo aad u fiican kanay adkaan doonaan hadii Ilaahay ogolaado cadawga argagixisada
marka maxaa isleedahay caqabada ah oo way idinka hor iman karaan ama maxaa ku dhaha dib u dhac bay ku keeni karaan howlgallada, maxaa tabaabashood ka samaysatay? Maya, wax caqabadaho naga hor imaan kara ilaahay idinkiisu ma jirto. Annagoo kaashanayna Allaah iyo dadka Soomaaliyeed, hadafkeenna iyo muxuu ahay ii sheega yoolkeennuna uu nuucad yahay, wax caqabadaho nagama hor imaan doona ilaahay idinkiisa. Dagaal markii la galo, dabcan khibradaa la kala bartaa, khibrad cusub baa kuu soo korodha. Maxaad ka barateen ragga aad dagaalamaysaa iska soo horjeedaan? Maxaad ka baratay ciidankaaga iyo aada hogaaminaysa adiga? walaate ciidankeenu waa ciidankeenii wax hadda dee maanta hadda aan halkan uga sheekeynayna ama meediyaha aan uga sheekeynayna ma aha. Waxaan ka baranay cadowga sidiisuba waxa ay meesha ku ahan waa dhagar iyo khiyaanooyin, taasna waa waxaan ka dheregsannahay oo wax hadda aan baranayna ma ahan. Ciidankuna dee dabcan dee waaba ciidankii, wax gaarho dee laga baranayo ma jiraan, waa un ciidankii. Waa garta waxaa muddo badan la sheegaya Al-Shabaab hubka ugu badan ay isticmaalaan markay noqoto wadooyinka iyo magaalooyinka ay ciidamadu haystaan inta ka dhaxaysa dhulka baadiyaha inay yihiin miinooyinka ay la beegsadaan ciidamada. Maxaa tabaabashood ka samayseen dhinacaas? Maxaa culaysa idinkaga yimid haddii ay jiraan? Arintaas muddadii 4 bilood aheed ugu dambaysay howlgallada socday, wax culaysa iyo wax caqabadaho gaarho aan kala kulanno ma jirto. xirfadda ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka ku shaqada lahoo waqti horeba aan ka tabaabushaysanay oo waqti horeba aan ku sii talagalnay iyo ilaahay qadartiisa waan ka sara marna qiyaanooyinkooda, wax weynoo khasaaraho ay noo geysatana ma jirto. Way jiraan dabcan meela ay si micna darro ah ayay u dhigeen dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo shacaba oo aanay u lixin sida caadada u ahba ay ku dhibaateeyeen, way jiraan. Laakiin wax weynoo saameynaya ay ku yeelatay howlgallada ciidamada ma jirto. Waxaadna ka dareemi kartaa oo ka garan kartaa xawliga howlgallada ku socdaan iyo masaafooyinka muddooyinka saacadaha la jaraayo, taas ayaad ka dareemi kartaa inaysan wax weynoo caqabada aysan nagu keenin. Marka wax kasta oo dhagar hoy isku dayeen maantay way ka sarreeyaan ciidanka qaranku qiyaanooyinkooda, wayna dabcan beeninayaan, wayna ka guulgaari doonaan ilaahay idinkiisa. Waaye, laba su-aalood baa dhamaan. Mid waxay tahay adigu nin military tahay dabcan siyaasadda maaragtay siyaasi ma tihid, laakiin khilaafaadyada siyaasadeed waxaa la yidhaha waxay saameeyaan horukaca iyo horusocodka ciidanka. Adigoon hadda arin gaara ku weydiinayn, laakiin haddana doorashadii lasoo dhaafay, xiisadan hadda ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dabcan kuma weydiinayo khilaafka iyo saad u aragtid, laakiin ciidanka see u saameynaysaa markii uu jiro khilaaf siyaasadeed? dabcaraba horta inaan kuu sheego sideedaba siyaasadu horta waa waxa dalka iyo dowladnimada dhanba hagaayo. Markasta dabcan saameyn iyo muxuu ahay u sheega burbaleenadeeda ayay wadataa, laakiin doorka ciidanka uga aadan wuxuu yahay waa cad yahay. Waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama waajibaadka ciidamada qaranku waa wax cad oo qayaxan. Marka ciidamadu markasta waxa uu mas-uuliyadooda iyo waajibkoodu yihiin, taas ayay ku adkaysanayaan oo ay mar walba ku taagnaa doonaan. waxa kalena dee dadka ay u yaaliin ama ay qusayso ayaa dabcan meeshii loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay ayay dabcan dhigi doonaan. laakiin ciidamadu sidoodaba siyaasadda waxa waaye wax shaqo ah ama wax hadda gaara oo ayaga ka quseeya oo doorho uga aadan oo aan ka ahayn badbaadinta dalkooda iyo ilaalinta khataraha waddanka muxuu ahay ii sheega la kulmi karo, waxaan ka ahayn uga aadan haba yaraatee ma jirto. way su-aashay ugu dambaysa niyadda iyo xamaasadda iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab waa fahanay, laakiin haddana qorshe kasta waa inay istraatiijiyo ay la socotaa. Marka ay noqoto Soomaaliya waa waddan weyn, wuxuu u baahan yahay ciidan aada u tiro badan, tasiilaadkoodu u dhammaystiran yihiin, dowlad Soomaaliyeedna dowlad awood badan oo dhaqaale badan oo hadda dee lagu tiriyo wadamada ciidamadoodu dhinaca tasiilaadka ay ugu fiican yihiin ma aha. Marka bal ka hadal arintaas iyo ciidamadan ka soo laabtay Eritrea doorkay ciyaari doonaan, iyo haddii waddanka aad ku wada filantihiin, haddii istraatiijiyadiinnu aad ku kalsoontihiin inaad ka liibin gaadhisaan? wallaahi dabcan dee ciidamada soo laabanaya doorka ay ka qaadan karaan operation iska socda waa wax cad, waana wax dabcan dadku ay wada dareemi karaan. ilaahay idinkiisa qayb aad iyo aad muhiim u ah oo cadowga argagixisada ah dhamaystirkiisa qayb weyn ka ah ayay ciidamadaasu ka qaadan doonaan. waxaan
kale iyo tasiilaadkana sideedaba waxa waaye yoolka iyo muxuu aha ii sheegay hadaafta iyo wadaniyadda ee dadka soomaaliyeed ayaa wax walba ka weyn. Tasiilaad la haysto iyo dhaqaale lahaayo iyo wax aan lahayn waxa ka weyn yoolka aan leenahay ayaa ka weyn. Iyo muxuu aha ii sheegay ciidanka qaranka ee waajibaadkooda kale oo ay gudanayaan. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan saameyn uguma yeelan doonan ilaahay idankiis, waana ka gudbaynaa. Dabcan maantana waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel aad iyo aad u wanaagsan ay marayaan. Marka dib loo fiiriyo meelihii lasoo maray waqtiyada qaarkood ee ciidamada laftirkoodu duruufaha iyo marxaladaha ay waqtiyada qaarkood soo mareen iyo meesha ay maanta marayaan waxa waaye laba kala fog waaye. Marka waxaan isleeyahay aqabad kasta iyo culays kastoo jira waa laga gudbaa, waana kasoo gudubnay. Wax weyn hadda inay harsan yihiin uma malaynaayo oo naga hor istaagi doona yoolasha aan leenna. Waaye su-aashan ay ugu dambeynaysa waa ballan, maxaad isleedahay markaad xaaladda fiiriso oo kalsooni ku gelinaya adiga in ciidanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab bog cusub u furmay, meel ay kasoo laabanayaan aysan jirin, maxaa ku kalsooni gelinaya? De waxaana kalsooni gelinaya waa iska garan kartaa. Dabcan ciidamada oo maantay dabcan heerkooda awoodeed oo meel wanaagsan oo aad iyo aad dabcan wanaagsan oo maraayo iyo dadka Soomaaliyeed oo garwaaqsaday inay dabcan ay ku jirto guushu inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka, taas ayaa wixii ka aadiya waxaa dabcan nagu kalsooni gelinaysa in yoolasha aan lahayn aan gaari doono, lagana adkaa doono cadowga argagixisada, lagana sifay doono dalka guud ahaan.